Kuxigeenka danjiraha waddanka Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya Andrew Allen oo maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay saxaafadda iyo maamulayaasha xarumaha warbaahinta ayaa markii kulankaasi uu soo dhamaaday waxa wareysi gaar ah u siiyay telefishanka Hoon Cable waxaana uu kaga hadlay arrimo ku saabsan hadal haynta Saldhiga Imaaraadku uu ka rabo xeebaha Soomaaliland joojinta lacagaha horumarinta ee Soomaaliland loogu shubi jiray sanduuqa horumarinta ee loo yaqaan SDF iyo arrimo ku saabsan socdaalkiisa Hargeysa Andrew Allen oo waramaya wariye Maxamed Cabdi Sheekh waxa uu weydiiyay su'aalo la xiriiray Ingiriiska sida uu u arko Saldhiga Imaaraadku uu doonayo ciidankiisa inay ku yeeshaan magaalada Berbera waxaana arintaas uu kaga jawaabay The decision between Somaliland and the Emirates is one for arintaasi waxaan u arkaa go'aan ay wada gaareen Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliland mana aha arrin khusaysa Ingiriiska ama uu faragelin ku sameyn karo balse waxaan sheegayaa in arintaasi ay go'aansadeen labada dhinac ay u taalo wixii khasaara ama faa'iido ay ka yimaado dhinacyada go'aansaday Somaliland and the Emirates to decide upon it's not a UK issue and it's not one that we should have involvement in Television ka hoon kaybal ayaa weydiiyay danjira Andrew Allen bal in dowladdiisa Ingiriiska marnaba waqti hore iyo waqti soo socda midna uu damac ka galay saldhigina ku yeeshaan Somaliland hadii ay jirtana dowladda Ingiriisku ma u aragtaa fursad ay lumisay oo Imaaraadku uu ka faa'iideystay gobolka inuu saldhig ku yeesho waxaana uu kaga jawaabay Not a decision for the United Kingdom to take we left Somaliland in 1961 Somaliland can now make its own decisions Boqortooyada Ingiriiska marnaba may go'aansanin Somaliland inay xarun ku yeeshaan ama basaldhigii ay ka sameeyaan sababtoo ah boqortooyada Ingiriisku waxay Somaliland ka guurtay sanadkii 1916kii markii xurriyadda ay heleen Somaliland But I think it's important when governments make decisions of that significance that they ensure that the impact balse waxaan ka oran lahaa arintan aad weydiisay sideedaba marka dawladdu ay go'aan sidan oo kala qaadanayso waxa haboon inay hubiso saameynta uu ku yeelan karo marka laga eego gobolka iyo xitaa wadamada ka fogfog inuu gaari karo saameyntiisu will have an impact on others in the region and possibly beyond because of the nature of the Emirati forces here in Somaliland. Hoon Cable TV ayaa sidoo kale waxa weydiiyay danjira ku xigeenka Ingiriiska sababta aanay Soomaaliland uga qayb galaynin shir dawladda Ingiriisku ay qabaneyso bisha shanaad ee sanadkani taasoo qorsho u ahaa inay ka qayb galaan madax ka socota Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaana uu yiri Prime Minister Theresa May will host a conference in May in London. We made that announcement last September. Ra'iisul Wasaare Theresa May ayaa marti gelin doonta shirkaas oo ka dhici doona magaalada London. Qorshaha shirkaasina waxa la shaaciyay bishii September ee la soo dhaafay. Xilligaasina waxaanu rajaynaynay in doorashooyin isku dhow ay ka dhici doonaan Soomaaliland iyo Soomaaliya, balse arintaasii ma suura galin. We have a new government in Mogadishu. We will not now have a new government in Hargeysa. Muqdisho waan ognahay waxa ka dhalatay xukuumad cusub balse Soomaaliland doorasho kama dhicin shirkaasina waxa loogu talagalay in xukuumadaha cusub ee lagu doorto Hargeysa iyo Muqdisho lala galo qorshaha farsanadooda be able to talk about the next 4 years sidaasi awgeedna Soomaaliland chaanis kale ayaan u raadinaynaa marka xukuumad cusub loo doorto so we'll have now to look for another opportunity when a new government is in place in Hargeysa Andrew Allen waxa kale oo la weydiiyay waxa uu ka og yahay sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee dalalka reer galbeedku qaar kood Soomaaliland ay u soo marin jireen kalmo lacageed balse hadda uu muuqday in la joojiyo lacagaha si loogu soo shubi jiray The British government hasn't withdrawn any money from the Somaliland Development Fund. Dawladda Ingiriisku markii hore ba qayb kama ahayn dawladaha sanduuqaasi lacagta ugu shubay Soomaaliland sababtoo ah dawladda UK toos ayay u caawisaa Soomaaliland. We are continuing to support Somaliland. Somaliland has made great progress over the last 25 years. Balse waxaan ku sheegayaa inaanu ka walaacsanahay hannaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland. Democratization. Waxa kale oo walaacaanu ka qabnaa arrinta daahfurnaanta ee la xiriirta arrimaha musuqmaasuqa. We have some concerns about transparency in this country. Waxa kale oo aanu ka walaacsanahay arrimaha xuquuqda aadanaha sida xurriyadda hadalka ee Soomaaliland. Freedom of expression and freedom of Balse taasi naga joojin mayso inaanu sii wadno taageerada aanu siino Soomaaliland iyadoo xilligani aanu ognahay in abaaro baaxad leh jiraan. But that does not mean that we are not going to support
the Somaliland people in a whole range of ways. The critical nature of the drought in this country. Ugu dambeyn waxa wax laga weydiyay waxyaabaha uu kala hadlay kulankii maanta oo saxaafadda kula yeeshay magaalada Hargeysa. Challenging questions of the British government at the moment. Waxaanu iska xog wareysanaynaa xaaladda Somaliland. Waxaanay su'aalayga weydiiyay arrimo ku saabsan dawladda Ingiriiska. Anna waxaan ka wareystay xaaladaha ay ku shaqeeyaan. Waxaana kulanka saxaafadu ka mid ahaa kulamada ay qorsheysnaa inaan la yeesho dawladda iyo dhinacyada kale. Discussions face to face. That's why I came so that I could talk to the government direct and also why I could talk to journalists direct.